war ilmaade rayaan waxaan horna wad soo celcelisay waxaan dilay billaahi aleek ka waantooba oo dhaameel ka laydin lulayo walaalayaal ka waantooba hadaa isma saxaq oo nafis u haysan tuurooyinkii nadib u eego dadkii nadib u eega hargeysanta ku faanaysan biyalaanto hayso ee oon ku hayo ee riig lahayn ee ceel lahayn ee meel maxay dhaqtar lahayn hargeysa waan wada leedahay meel lama kala laha qur'aan la kala lahayn oo waxaan la kala lahayn maxay hayday barig hal riigna looma qodin oodan mayna riigaas aanu leenahay caafimaad ma lihna MCH aanu leenahay ma jirta gabadhayadu intay soo socday dhig bax u dhimataa biya bartan baa laga xidhay oo aan laga xidho xaafadeed wax la yiraahdo wayaane oon ku hay hadaan isxaaqday muarma nimanka tiya ka siqsiq waayay ayaa inaadeerkii afka ku jeeday arrin gobanimo darro abayna ku tay gobanimo darro ayayna ku tay qaar ka mid ah haweenka bariga magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeeray uqaashaha bariga magaalada Hargeysa waxaana haweenku sheegeen in ay hadaladaasi ay yihiin dilqaaf isla markaasina ay ka bixinayaan raaligelin anigoo ka hadlaya hablaha magaca Isaxaaq waxaan halkan ka ambaareynaya aan sheegaya nimankii hadlaye shalayto ee la soo urursaday inaanay magacay saxaq matelin ee lahaa reeraha halaga saaro reeraha laga saaraya waa inamadaanu dhalay inamadaanu dhalayna dema jicilin laga saaro Hargeysa inankayga marka leeyahay Hargeysa ka bax daanuuna waan iska ka bixi doona anagu cidna caaymayno cidna cambaareyn mayno madaxweynuhu waa madaxweyne hayagii waana madaxweyne sharaf noole ciisina loole waxaan leenahay madaxweyne adigu doorashada qabo ku caaymayno halkana waxa aan inka in leeyahay aan ka raali gelinaya aqalkii ina marti ilaaq dumaashi raali ahow madaxaad noo saaran tahay ina marti nimanka burca ka imanaya la sheegayeen tan nimanka burca Hargeysa waa magaalo madaxdiina waa la isugu imanaya waxaana qurux badan magaalada inaan loo oran cid baan ka leenahay oo sharafta laga qaadin magaalada maxayda nabadana rag baa soo dabaala waana soo dabaali doonaan waana la heshiin doona laakiin erayga xumi meel buu tagaa meel dheer buu tagaa marka erayga xun halay iska daayo nimanka Isxaaq oo hadalka waa ku soo cilcilisay inaga daaya ilmaade rayaal sharafta inaga qaadinay inaga daaya kelmadda xun ay ku soo cilcilinaysa ayaan anigu idin leeyahay mar maaho laba maaho saddex maaho inta hadasheen heede niman gadle oo sharaf leh oo cis labaatiin nabad baa la idin dirayay caaniya nabad baan ilaahay laynoogu duceeyay inaga caaniya nabadda inaynu dalka ku joogno dadka heshiisiino dhex qaadno ayaa qurux badan inaynu dadka cayno inaynu dadka cambaareyno sharaf ma laha annagoo hablihii saxaaqa waxa aan doonayaa nimada saxaaq ee shalay tashirka qabtay in aan maanta halka lagu soo jawaabo ayaan taaganahay waxa way ku asi nimo matalaan annaga daanu saxaaqnahay nimo matalaan waayo saxaaq inta uu ka ballaaran yahay waanu ka farabadan yahay inta ma hay saxaaq maanta midda labaad waxaan ka raali gelinayaa anigu horta Faysal Cali Waraabe odayga noo adeerka ee kula kacay falxun ayaan ka raali gelinayaa Faysal Cali waxaan leeyahay horta ka raali hawnaadeer boqolkiyo boqol ka raali ahow xaal iyo baartis baan ku siinayna waxaan garheerkayga kaaga yimi saxaaq inamada saxaaqna waxaan leeyahay hadalladu ma fiicna aad kulba ku soo celinaysaan leedihiin Hargeysa annagaa leh lama kala laha Hargeysana lama kala laha taad ku soo celinaysaana wayni bool xumo waxa la yiraahdo himiladaada badna waa la qabarna waa la tufaac dhuftaada dalku waa isku wada mid Soomaaliland waa isku wada mid ceer gaabana ma joogo laakiin Hargeysa ayuu joogaa Muuse Muuse saacadiisa haduu qaban waayo xilligi loogu talagalay maxay haydayeen xilka inuu qabto doorashada uu qaban waayo waxaan ku dhawaaqay halka jooga la isugu tagaya waana la isugu imanaya halka waxaan idin sheegayaa nimada saxaqow kelmadaha dambe waa nagu soo noqnoqdanayaa inagu soo noqnoqon anaguna magacii hablaha saxaaq baanu nahay maasha Allah waxaanu ka raali gelinaynaa kelmadda ay yiraahdeen ma iman karaan horta waxaan la hadlayaa inamadayada ooyaane oon ku hay ayaan la hadlayaa anigoo ah inaan saxaaqa waxaan leeyahay ilmaadeeraday inankaygaan dhalay idinku isugu keymid baa tihiin inaan maalin walba rag ilmaadeerada inaad tiraahdaan waa la idin saarayaa dee dulliga idin haysta idinkoo iska saara idinkaga fiicanta idinka oo maxay hayday rag sharaf la ayaa dalkiinii bidh qaata ka tiyay tuulooyinkiinu hagbad bay ku jiraan oo 2 milyan baa loo tuurayay 3 milyan cadaad le waa degmada ugu faacaway bajad waxay u qaadato waad garanaysaan maxay hayday tuulayaasheena diin qalba ugu dhowo ma le riig ay biyo ku cabaan caruurtoodu saba wanaag intay ka tira leegtay hal riig dowlad walba oo joogtayba mid walba wixii isbedelay
هل ريقنا لو مقدين أوران ما ينريقا سانو لينها عافمان مالينا MCH آنو لينها ما جرتا قبر دايادو انتا يساسو عدي ديك بحر دي ماتا بيا برتنبا لغا حدا يوانا لغا حدا وحافة دايد وحلا دا وياني اونكو هاي هتانو سحاق داي وارمان نمان كتيا كسقسق وايي ايا انا ذيركي افكا كوچي دي ارين قوبا نما در رابا ينكو تاي قوبا نما در را ايا ينكو تاي وانا ايدكو شرف در را نقو حان لا يهاي مكلا لهين تان مكلا لهين عدود دايا دي باتين عدود دايا دي اياتين وانا ايدكو فانا ايدن كانو ينكو فانا او فولا شايا ديا وحبا ايدن كبان لهين هي ليو هونو وان ايدكو لقرب تاقن مدح وينونا هدو دور شرق قبان وايو هل كلوغو تغيو غرانيا ايد كلان اللي حق حقن ما يقول كلان الله ما هايستو doorashadu halkay taalo waa ku badaaso waa laga soo qaadan doona hadii halkeeda garoonkeeda loo diido halkan waxaan ka salaamayaa hablaha isxaaq ee halkan isugu yimi ayaa halkan ka salaamayaa waxaan la hadlayaa nimanka shalayta hadlay ee shirka qabtay ee ku faanaya Hargeysa nagaale Hargeysa cid kama lihidin Hargeysa waa meel wada degan yahay waa meel Soomaalina wada leedahay Ismaaciil Cahrana kama xigtaan hadda Ismaaciil isxaaq oo nafis u haysan tuulooyinkiina dib u eego dadkiina dib u eega Hargeysa inta ku faanaysaan biyalaanto hayso ee aan ku hayo ee riig lahayn ee ceel lahayn ee meel maxay dhaqtar lahayn horta hoos u eegay saxaq horta marka hore beesha Ismaaciil Cahrana waxaan leeyahay ila bari ila ceer gaabo ila burco waxaan leenahay xaal iyo boolo jiis baan idin siinay hadaan habli saxaq Hargeysa cid idin kale idin kale waxaan leeyahay nimanka saxaqo sheekadaas way soo noqnoqotay noqnoqotay koow ma aha laba ma aha saddex ma aha waa armiyaal ilaa udeen ninkii saxaaq agoon madow bal wuxuu dhabay bal wuxuu abbihi dhalay aragnay lowdi miyay lowdi way ku soo noqnoqotay sharaf darteed ku teemaxay tii hadalka horta xaal iyo boolojis ka bixiya anagoo habli saxaaqna waan ka bixinay raali ahaada walaalayaal anagu waan isku faanaa garbka yagii baa tiin anagu ciidan Ismaaciil Cahrana ma balihin ba ciidan Ismaaciil Cahrana lahayn ma balihin waa quwada yadii waa quwada yadii Ismaaciil Cahrana waa quwadii garxajis weeyay waan ku faanaa xaal iyo boorojis baan idin siinay waa ka dagaalamaysaan hadii waxba la garan waayo barta waxa tagaysaan iska daa Hargeysa waxa tagaysaan halka u dambaysa galbeed ba tagaysaan marka isxaaq horta dib hay isugu noqdo waa gabadha odayaashan bay dhaqaatayaashay la soo siinaya inta lacag ah haa xibsa tamaan iyagu tuurooyinkooda ha tagaan marka ha hadlaan wada male dhaqtar male riig male maxay ka hadlayaan wariya bay dhaqaatayaal joojiya waxa wadaan oo maxay tahay inaad horta idinku isu taliya marka hore waxaan raali gelin ka bixinaynaa aad u balaaran anagoo qarxajis weyna ah mashaqadii shala toola dhacday ee aad ka foosh xumayd ee lagu la kacay mas'uuliyiinta waaweyn ee sharafta iyo karaamada mudan waxaan leeyahay boqolkiiba boqol horta ka raali ahaada anagoo haweenkii iyo hablihiiba xaal idin siinay madaxa korkiisaad noo saarantiin aad baanan idin ka raali gelinaynaa wixii halkaa ka dhacayna aad baan uga xanaaqsanahay waan ina damqeen boqolkiiba boqol horta ka raali ahaada midda labaad Hargeysa waa cid la wada leeyahay cid gaari ma laha qarxajis weynood ayaa dhanba magaalada wada leh waxa qalad ah in la yidhaahdo ma lihidin magaaladan waa la wada leeyahay sakaar laba tuma la kala qala ma leh halkan waa la wada leeyahay ninkii ku biya cabbi inaan ku biya cabbi haynuba codkana dumar baa bixiya gacanteed iyo farteed anaga iskale anagaana soo saarna anagaana dooranayna waanu imanaya insha Allah bismillaahi kariim ninkii ka xanaaqay ninkan ka xanaaqayninba qolada shala toola hadlaysa baan sheegayaan mid oranaya waril maade rayaan waxaan horna wad soo celceliseen waxaan dilay billaahi aleek ka waantooba oo dhaameel kan la idin lulayo walaalayaal ka waantooba oo ka xishooda anagoo dumaraha nus ayaa ka siqsiqna waxaad ku hadlaysaan idinkoo rag meeskarowsan weydana waxaan ceebihiin aad ku hadlaysaan war ceelkan waa la wada leeyay ninkii diiday ninkii yeelayowba Rabila Ahmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gaciiro telefishinka CBA magaalada Hargeysa.